deeqdan ayaa ahayd mid la gaarsiiyey isbitaalka guud ee laascaanood xarunta agoomaha ee laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ayaa waxaa gaarsiisay hay-adda waddaniga ee s v o iyadoo la soo baxday deeqdan hay-adda helbinhan oo fadhigeedu yahay waddanka maraykanka deeqdan ayaa ka koobnayd agab xafiiseed mid waxbarasho iyo mid caafimaad waxaana lagu wareejiyey mas-uuliyiinta xarumahaasi ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey cabdikariim waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa si aan horaba idinku sheegnay deeq ilaah baa deeqda bixiyey ka timi hay-ad la yidhahda helbinhan relief and development oo dad islaamiyiin isku tegey oo jaaliyadda bakistaan u badanee maraykanka ku nool alaabay iska soo ururiyeen alaabtan oo ka koobneed noocyo fara badan oo iskugu jirtay dharka caruuraha ugumaha loogu talagalay qalab loogu talagalay cisbitaalka gobolka qalab xafiisyo halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa furaashyo runtii oo cisbitaalka laascaanood aada ugu baahnaa oo beryahanba maasha allah dib u habeen ku socotay oo ka qayb qaadanaya horumarka bukaan jiifka ama bukaanka la keenay cisbitaalka iyo qalab xafiiska aan ugu talagalnay agaasimaha ama xafiiska isuduwaha gobolka ay insha allah xafiisyadooda dhigan doonaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa ka sakow hay-adda helbinhan relief and development oo xidhiidh markaan la sameynay naga ogolaatay in alaab loo soo dhiibo somalilan weliba gobolka sool waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo isagu alaabtan ka soo bixiyey nooligii ay ku timi magaalada oo isagu u tegey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda uu sameeyey cashuurdhaafka aada baan ugu mahadnaqayaa insha allah waxaan rajayn doonaa agaa insha allah abdullahi alkariim sidaa wada xidhiidhku hadda noo socdo in bilaha soo socda ay noo soo rari doonaan qalab wax badan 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 container qalaba oo caafimaadka keliya u khaasa oo wax badan ka tari doona hadday tahay mashiino casriya hadday tahay qalabkii shaybaarka hadday tahay fasiilaad kale oo caafimaadka aad u baahan tihiin wax badan idin soo gaadhsiin doonaa hadda s v o iyo wasaaraddii caafimaadka oo alaabtii ay hay-adda maraykanka ay soo dirtay inaan ku wareejino maamulkii cisbitaalka waxaan buurnayn oo maanta laakiin iyaga wax badan taraya runtii maalintii dhaweyday rabadaantii halkan aanu joogno waanu ka naxnay dadka t b da jooga iyo cisbitaalka qalab la-aanta taalla dhakhtarka markaanu noqonayna waanu ka wada hawlgalay macaa guddoomiyihii baarlamaanka insha allah waxaan rajaynaynaa inuu sida dhismayaashiisu wada barooga u yihiin qalab wada baroo ee la keeno laakiin tan muhiimaddeedu waxa weeyaan rabadaantii annagoo sooman oo halka joogna ayaa dadaal uu sameeyey cabdikariim siciid oo cabdi ayuu horta qalabkani ku yimi waxba annagu maanaan qaban karneen cashuur dhaafna maanaan samayn karneen haddii aanu isagu dadaalkaa la xidhiirin hay-adda oo aanu qalabkaa dalban oo aanu maraykankii la hadlin waxba annagu maanaan qaban karneen dhinaca kale mas-uuliyiinta cisbitaalka guud guddoomiyaha waxbarashada gobolka sool iyo sidoo kale maamulaha xarunta agoomaha degmada laascaanood ayaa uga mahadnaqay deeqdan mas-uuliyiinta gaadhsiiyey aada iyo aada baan cabdikariin iyo xildhibaan idinka guddoomiyey alaabta baahi weyn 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 ayaa loo qabay laakiin insha allah intani waxbay na taraysaa inta dambe soo socotaana wayna ka fayn doontaa alaabta ay sheegeen hay-adda mas-uuliyiinta maraykanka ay keeneen aynu soo gaadhsiiyeen waxay noo keeneen furaashyo waxay noo keeneen miisas iyo kuraas waxay noo keeneen handikaabka ulaha ay ku socdaan waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay idin barakeeyo waxaanu la joognaa xaruntii agoonta waxay nagu wareejiyeen hay-adda s v o nagu wareejisay 20 kartoon oo dhara oo maxaa yidhahay dhara caruureeda oo loogu talagalay rag iyo dumarba leh loogu talagalay caruurta agoonta aada iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo gacanka geysata inay agoonta caawiso adi aad baan idinku mahadnaqayaa waana soo dhoweynayaa waa qalab aada iyo aada qaali noogu ah waan u baahnayn waqtigeediina noo yimi waa ku mahadsan tihiin hay-adda iyo hay-adda s v o iyo madaxweynaha iyo cid walba oo waxbarashada gacan ka geysata aada iyo aad baan usoo dhoweynaya mulis maciil haradigeed ariel t v laascaanood